kulanti wanaagsan ee ciyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idin kugu talagalnay maanta oo jimco ah waa barnaamijkii habeennimo qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku laafagureynaa ku faahfaahinaynaa wixii laga qoray sheekada ku saabsan in kulan gaara ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga dowladaha ruushka shiinaha iyo iiraan haddaba telefishinka aljaziira ayaa goor dhow qoray warbixin ku saabsan ruushka iyo shiinaha waxaa ka go'an inay heshiisyo iskaashi oo militari la galaan iiraan haddaba sheekadu way sii socotay waxaa leeyahay ruushka shiinaha waxa ay u diyaarsan yihiin inay ballaariyaan heshiisyo iskaashi oo cusub oo militari inay la galaan iiraan arrintani waxa ay timid kadib markii kulan gaar ah ay yeesheen kulankaas oo markaa ku saabsanaa kulanka la yiraahdo Shanghai ururka la yiraahdo ee iskaashiga kaasoo lagu qabanayay sanadkan Kazakhstan waddanka la yiraahdo haddaba kulankaas intuu socday ayay shir gaara saddexda wasiir gaashaandhig yeesheen maanta oo jimco ah wasiirka gaashaandhigga ee ruushka Sergei Shoigu ayaa sheegay in ruushku uu diyaar u yahay inuu ballaariyo iskaashiga militari iyo midka farsamo ee ay la yeelanayaan jamhuuriyadda islaamiga ee iiraan dhanka kale shiinaha ayaa isaguna arrintaa ka hadlay wasiirka difaaca ee shiinaha ayaa wuxuu isna kulan la qaatay gaara wasiirka gaashaandhigga ee iiraan waxaana ay sheegeen labadoodu inay iskaashiga ay sii xoojinayaan u dhexeeya dhinaca militariga shiinaha iyo weliba iiraan haddaba waxaa leeyahay kulankan waxa uu ka dhacay caasimadda Kazakhstan ee liraado Astana waxaana la sheegay in ay halkaa kaga qayb galayeen kulan iskaashi oo liraado Shanghai oo iskaashiga dalalkaasi iyo dalal kale oo Aasiya ku yaala ay ka qayb galaan waxaana la sheegayaa kulankan in uu ahaa mid muhiimad gaara u leh wasiirada gaashaandhigga iiraan iyo shiinaha iyo ruushka waa tahay marka waxaa leeyahay wasiirada gaashaandhigga waxay ka qayb galeen Kazakhstan kulan la yiraahdo ururka iskaashiga Kazakhstan Kazakhstan oo lagu qabtay caasimadiisa maanta jimco ah kulankaas marka ururkaas iiraan waxay ku biirtay sanadkii hore Brexit oo ay ruushka iyo shiinuhu ugu weyn yihiin oo aasaaseenna bilowgii sanadkan ay ku biirtay marka iskaashiga ka dhexeeya dhinacyadan ayaa la sheegayaa inuu aad u sii xoogaysanayo marba marka ka dambeysa isbahaysigoodu waa sii xoogaysanayaa dhinaca militariga weliba waxa ay isugu tagayaan oo ay isu bahaysanayaan oo ay intaa u sameynayaan wax kale ma ah waa macallinka weyn iyo xertiisa sidii ay bal isaga celin lahaayeen waa taa u weydiin dhowaan isaguna jeega xeerka inuu wafdi u diray magaalada Tahraan caasimadda Iiraan isagoo halkaa wada hadallo kula qaatay marka adduunkan aad u jeedaan kooxaysi kooxaysi oo militari ah ayaa socda maray ahaataba dadka khubarada waxay leeyihiin macallinka weyn iyo xertiisa iyo kooxdan kale waa isfara saari doonaan haddaba aan aragno wixii markaa ka soo baxa oo sheekooyinka ku saabsan waaye markan waxaan galaynaa iyadoo ay noo soo socdaan qodobo kale oo xiiso leh wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa boggiisa Twitterka ama X waxa uu ku soo saaray sawir aflagaado u muuqday oo uu ku aflagaadeynayo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan haddaba sawirka haddaan idin tuso uu halkaa ku soo bandhigay waa sawirkan Erdogan oo labisan oo gadaal maaragtay imbaraadoriyadii Cuthmaaniyiinta ayuu ninkan ka fakarayaa adduunka inuu qabsado rabaa inuu keligii talis waaye waxyaabo noocaasa aflagaada ah isagoo wasiirkii arrimaha dibadda ah ayuu soo dhigay Twitterkiisa arrintii marka waxay noqotay la yaabay noqotay sababtoo ah wasiir inuu aflagaadeeyo madaxweyne waddan xoogaa maaragtay hadda ka horna markii uu la kulmay Xamaas ninka madaxda u ah ay wada kulmeen iyo Erdogan ayuu wasiirkan isla wuxuu soo qoray akhwaan muslimiin ayaa shiray
كوح أخوان مسلمين أي وحكن أي وحياب بضن وأفلقادوين أي مدوين كنوذي لكن أردوغان لفتر كيسو لغهو كقراء عاني مكا وحكا قيلسينا وحواي أردوغان ما يشو تقبا ما عفيو أيونا لغهو كقراء هدبا مركي وركاس أو قوري كدب أيا أينا وكالة وراركة تركيغا أنا الدول وحلاذا هاي برتل ماميت كلا برتل ماميت سنيو مدحوين أردوغان وحا أي كدلتي نتيجة كسابسن حالة نفسيا أي حكومة إسرائيل هاي سالي حكومة إسرائيل نفسيا أو حنوصن تاي معناها داد مسكحيا حنوصن واي لادا هاي وزارة أريمها دبدا وركا أي سو صارتي هدبا مركا شاكلاس مركا والاسكو جوابي وزارة أريمها دبدا تركيا وحيتري وادد حنون صنع يتري داد كان مارتي مفيوبا وسيخدو ذا يدولد يوحا كان يدد في يوما وحاها يا مرض نفسي وحلي رادو عذر نفسيا أكون عيلي ذي مركا وحليين مركا أردوغان هذا اللذا يسهدين لبصدين ما لها وكتشي ديو لباتدا أي جيستان حسوق أي فلسطين كوهيان هدين لبصنيان أردوغان عدو كبقا يمالي من تشوچنا يتري وزارة داري مهد دبدا تركيا أردوغان مرول بواكا هلا يتري عرتاس بحي كقادي كران بركا إنا ميلاه وحكوشو قرقرتان أردوغان وكاليجي تالية وكان ومحوها إمبرادورية دي عثمانيين تي وحي إنو سوعلي وربا ها بركا عثمانيين تو أنا فهمتان والدولة دي ودن بيسي إسلام مارتي الدون كتوكتي ومارتي ودن بيسواي اسكو حرنا الدولة دي إسلام اسكو حريس بركا نيكن نين وحاس كفكرا يوا بركا أيو أفلقاد عمل أي أوضان لكن تركيا وحليين أفلق هذا معها إسلام كإلا مدي هل دولة الله السودد وين لنقض ما إذا عابا إليهين لكن يو عابا كنيجا يانو وعابين يان مركا أفلق هذا سأي خصم أيان أردوغان وزارة داري ما هدي بدنا ويتوابتي قطب كاس إسقنا هل كاس أيان كيوجد بينا قطب ككل برنامج كإنصو صعدة وحن غندونا فرين لشيغي إني إسرائيل أدمرسي مصر وفدي مصر أوتغي إسرائيل أو حماس لوغو تلقل يدبا تاس وأوتغي دونا لكن مركم بدا عس أيان غلينا حالد كسو كررتي ويرادة بدا عس وحي نقدين ساعديه لسور رافي كو استبجوغا أيان نقدين هدبا وراركي أودن بي لغا قرشي كوين كان أداني دي لو داغو هاي أدى ودى كبريتان لغالي هاي يدو قابلسان لنا عبادها إيا أمنيغودا ayaa sheegtay shil inuu ka dhacay meel ku dhow xeebaha wadanka Yemen gaar ahaan agagaarka Babul Mandab meesha la leeyahay inuu shilkaasi ka dhacay hadaba marka warbixinta wasii socotay waxay leedahay hay'adda hawlgallada ganacsiga badda u qaabilsan Britain ayaa galabnimada Jimcaha waxay sheegtay inuu dhacay shil shilkaasina uu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Al-Makha oo Yemen ka tirsan oo kulaalaya ama u dhow باب المندب ماشي للي هاي اي مراكيب تمران هادابا بيان كان ايا وحا لغو باهيي هاي ادى بوغا اي كولي ادى هاي تويتر كا اما اكس وحانا لشيغي ان اي تري افر ايا طبان ميل ميل اجرتا قلبات كا مغالا دا مخا ليرادو ودن كا يمان انو ويرر كدعي انكستو ويرر كا اي يغو فافاهم بغانان كبحنين marka ugu horeeyso weerar dhaco hay'adana hadasha oo sheegta oo tiraahda halkaas wax ka dhaceen laakiin kadib tafasiishi iyo haday xuti wax sheeganayaan iyo hadii mareekanka halka jooga uu wax sheegayo ay ka hadlayaan hadaba markii hay'adu warka ay soo saartay ayaa mareekanka iyaguna war kale soo saareen sida halkan ku qoran ciidamada mareekanka halka ku sugan ee liraado Santcom ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen dooni yar iyo drone kuwaas oo ay sheegeen dhinaca xuutiyiinta inay ka yimaadeen hadaba warbixinta Mareykanka way sii socotay waxa leeyeen tan iska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee liraado Santcom ayaa Jimcaha maanta waxay sheegeen inay burburiyeen dooni yar iyo diyaarad drone ah oo ay sheegeen dhinaca xuutiyiinta Yemen inay ka yimaadeen hadaba waxay leeyihiin Santcom ciidamada Mareykanka bayaan ay soo saareen sidoo kale gantaal plastiga la yiraahdo nooca la yiraahdo plastiga
oo kuwa lagula dagaalamo waliba ah maraakiibta oo ay soo rideen xuutiyiinta in qamiistii ay sidaas oo kale ay ka hortageen oo ay burburiyeen isagoo ku socday maraakiib ay markaa dhinaca khaliijka cadan meesha la yiraahdo ku sugnaa. Waaye marka macluumaadkan waxaan ka ogaanaynaa xuutigii inay soo celiyeen weeraradii dardarta ahaa oo xoogga ku socday. Marka waxaan leeyahay marka hawshaasu halkaasay joogtaa, markaasaa maraakiibtii oo dhan way xaniban yihiin dhinaca Jabuuti iyo meelahaas dekedda Jabuuti haddaa tagtaa lagu leeyahay maraakiibtu way safan yihiin, oo macnaha halkaasay ay joogaan maraakiibtii halkaa mari lahayd way baqayaan, xuutigay ka baqayaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasay mare, laakiin weli war cusub oo xuutiga iyo Yaxya Sariiq ka soo baxay ma jiraan. Hadday soo kordhaan waa arki doonaa, inkastoo iyagu ay xalay aan idiin soo daayay ay ka hadleen weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen. Waa tahay qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena caawa waxaynu ku faahfaahinaynaa. Barnaamijkan kii ka horreeya waxaan idinkugu sheegay wafdi Masar ka socda inay tageen Israa'iil. Ujeeddada waxaa lagu sheegay sidii dardar loo gelin lahaa wadahadallada ku saabsan maxaabiis isdhaafsiga iyo xabad joojinta, laakiin arrinta ugu weyn waa arrinta Rafax. Waxa laga yeelayo Rafax maxaa Israa'iil ka damacsan tahay. Israa'iil Masar waxay meesha u tagtay horaan idinkugu sheegay inaysan dadka iyada u soo gudbin, ee xal kale ay u raadiso ay meel kale xaggee ka baxayaan dadkii meelay ka baxaan male. Haddaba marka warbixin baa soo baxday caawa la leeyahay Israa'iiliyiintii wafdigii masaarida warbixin ay u dhiibeen, ay yidhaahdeen la wadaaga Xamaas. Haddaba marka warbixintaasi ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska la yiraahdo Al-Qudus Al-Carabi, wuxuu soo xiganayaa websaytka weyn ee Maraykanka ee la yiraahdo Axios, ayaa wuxuu sheegay Israa'iil inay gaarsiisay Masar fursadda keliya ee ugu dambeysa ee ay haystaan Xamaas ee lagu gaari karo heshiis ka hor inta aysan gelin Rafax. Marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay mowqica ama websaytka la yiraahdo Axios oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay u gudbiyeen dhiggooda masaarida maanta oo Jimco ah, iyagoo ku sugnaa Israa'iil inay Israa'iil diyaar u tahay inay markaa fursad tii ugu dambeysay oo keliya ay siiso wadahadallada, taasoo ay sheegtay in Xamaas lagala hadlo inay fursadda ka faa'iidaystaan, iyaguna ay sheegeen inay ku xiran tahay arrinta weerarka Rafax. Waaye marka hadalka marka haddaan idiin tafsiiriyo weesha waxa weeye waxaa la leeyahay wafdigii masaarida markay meesha tageen arrintii Rafax ay soo hadal qaadeen, waxaa lagu yiri joogsada suga, annaga hal fursadaa siinaynaa nimo kale yiraahdo Xamaas, dadkooda rayidka inaan laga laayin hadday rabaan waa inay wada hadalladii ku soo laabtaan sida aan annagu aan rabnana ay u sameeyaan, oo maxaabiista soo daayaan wax kasta soo daayaan, annaguna markaa Rafax ma weerareen. Laakiin haddii ay madax adeegooda kusii socdaan oo qodobadooda iyo shuruudahooda ku adkaystaan, annagu waa geli doonaa. Marka qaada warqadan, waxaa u gudbisaan Xamaas, waxaad dhahaysiin fursadii ugu dambeysa waaye oo aad ku badbaadin kartaan dadkiina. Dadka waa la handadaa mogtahay nimankan Xamaas. Xamaas handadaad ma yeelayaan niman waxaas akhrisanaa horey u sheegeen Abu Cubayda iyo kulli way hadleen, way yiraahdeen haddaa gali kartaa galeen meeshaas, annaga shuruudaheena waxba kama tanaasulaynayneen. Rafax galeen haddaa biyo kasoo cabaysaan, ninkay tiisha gashaa dhimanaayadhe. Marka masaaridu way soo qaadayaan wixii way soo qaadeen, waxay u gudbin rabaan Xamaas, waxay dhahayaan war dadkiina yaa la laynina iska aqbala. Waxaasay yeelayaan Xamaas ma yeelayaan, marka horena waa u sheegeen, dhowr jeerna waa ku celiyeen. Marka haddaba ma naqaano sida ay masaaridu ay ugu dhiibi karto Xamaas fariinta loo soo faray. Marka waxaan leeyahay adiguna walwalka aad qabtaan Masar haddaad tihiin, dadkan inay idin soo aadaan ma idin soo aadayaan, ee ka shaqeeya annagana ma weerarayno halkaane, ee nimankan heshiiska ha galeen, cadaadiska marka meeshaas aan ka saarno. Masaaridu marka wakaya dhaheen way soo qaadeen fariintii rabaan inay Xamaas marka la wadaagaan.
هتبقى وحي كسب بحا معلومها صو صعدة يورك أنا صو صعدة يعني إذا كنت سوقت بنتنا هدي الله ودي لي وكرالي نقول برامج كأني هبين نمو ما أنت أو جمعنا أنت أيام كسوق بقبينا يا برامج كا وحي فكر يا ركتي أقبتان نقول صو قرا غيبت كومنتس كي يفرما برامج كنا لايك غريه أو شير غريه سو كلا دات كعصب تاني سبسكرايب صار يوتيوب كفيسبوك أنا فلو غري أنت عن مركل برامج كلا مذا كل ما ينادي الله يدمو نمتقبل.